magaalada Buuhood ayaa sanadad u dambeeyay waxa ay soo kordhiyay isbitaalada gaarka loo leeyahay dalka gargaar oo ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa isbitaalada kale xukun kaga duwanayay taal ay furteen habla u dhashay deegaan isbitaalkan ayaa wuxuu ka shaqeeyaa dhamaan adeegyada caafimaad ee bulshada u baahan yihiin waxa telefishinka caalamiga CBA warbixin ka siisay Dr. Zainab Abdullahi Hassan oo ka mid ah gudayaasha isbitaalka gargaar ee Buuhood ayaa TV-ga CBA iyo Najma aad baad ugu mahadsantiin booqashadeena aad nagu soo booqateen isbitaalka gargaar ee kuna soo dhawoow isbitaalka Najma. Haddii aan warbixin ka siiyo isbitaalka gargaar oo ah isbitaalada ugu waaweyn magaalada Buuhood, isbitaalka gargaar waxaa la furay, wuxuu kala ahaa sagshano ama qaybo kala ahaa. Qaybahaas markii ugu horeysay dhalinyaro u dhalatay magaalada Buuhood waa isbitaalka hirgelisay, kuwaas oo aragtay baahiyaha deegaanka uu qabo xarun caafimaad oo noocan oo kale. Waxa hirgeliyay waa hablo, runtii inamana kuma jiraan. Dadku hablaha way dhaleeceeyaan, waxay yiraahdaan waxba ma qaabsan karaan, ama dumarku waa iska nuusoo, xoogaa percentage-kooda la yareeyaa. Marka dumarka way qabsan karaan. Waxaan isbitaalka ku hirgelinay hablo unbaano ahayn, ilaa iminkana hablo unbaa isbitaalka iskale waxaa soo shaqo ka socdaana ayaga unbaawada. Marka laga reebo dee inama way ka shaqeeyaan oo dee waa lagama maarmi karo, laakiin hirgelintii dhakhaatiirta iyo waxyaabada shaqaalaha kale neersinta ayaa waxaa soo dhanbayna may u badan yihiin marka laga reebo mulsooyinka. Laakiin isbitaalka hawlwadeenadiisu waa hablo. Waxaan ka bilownay feerastigii ugu horeysay in aan qaybta ugu muhiimsan ee hooyada iyo dhallaanka, taas oo hooyooyinka aanu aragnay baahiyo badan oo bulshada ka jirta, in hooyooyinku ay guryaha ku dhiibbaxayaan, guryaha ku dhalayaan. Ba waxaanu u furnay gargaar oo ahaa marka hore gargaar clinic delivery ahaa oo lagu qaban jiray un adeega dhalmada bas, taas oo aan umulsooyin un ay goobta diyaar ku ahaayeen hooyooyinkana lagaga umarin jiray. Date kala furay waxay ahayd 10kii bishii 9aad 2018kii baa la furay qaybta ugu horeysay dhalmada. Qaybtaasi waxay shaqeynaysay muddo ah sanad ama 12 bilood ah. 12ka bilood ee uu shaqeynaysay qaybtaasi waxaa ku umulay hooyooyin dhan 125 hooyo oo u dhalay si normal delivery ah ama caadi ah u dhalay, kuwaas oo ay nool yihiin dhalay ilmayaal nool. Sidoo kale waxaa ayaguna hooyooyin ku dhalay caruur meyd ah oo markaa aan noolayn, hooyooyin ah 16 hooyo. Kabacdi isbitaalku wuxuu sameeyay korka, waxaa la qabsatay bulshadii baa la qabsatay, wuxuuna noqday runtii maternity-ga meesha ay dumarku u soo aadaan. Waxaan sameynay in aanu markaa hirgelinay isbitaal dhammaystiran oo aanu markaa dhakhaatiir ugu yeernay sameynaysa hooyooyinka ku dhali waaya sida normaliga u dhali waaya, in markaa qalitaan loo sameeyo, iyadoo markaa hore dhalmada kaliya ahaa aanu qalitaanka iska gudbin jirnay oo aanu meelo kale oo deegaanka ka baxsan ama meelo kale oo dee aanu u gudbin jirnay qofku meeshuu doonayo aanu referral lagu sameyn jirnay. Kabacdi waxaan sameynay markii aan aragnay baahida loo qabay in hooyadii iyadoo gurigeedii joogta oo isbitaalka ku foolanaysay joogta in ay markaa umusho oo dacaada loo qalo, waxaan sameynay qalitaan baan keenay, waxaanu dhammaystirnay qalabkii oo dhan, haddii qalitaanka ahayd iyo haddii ay ahayd adeegyadii kale ee maternity-ga iyo adeegyadii dhammaa ee dhan, iyadoo isbitaalku bixiyo adeegyo fara badan sida dhalmada, qalliimada hooyada caadiga u dhali weyda, soo xaaqista dhiciska, kafoolinta, shaybaarka iyo isna dhowr nooca oo mashiinada ugu casrisan caalamka ay yaalaan, sidoo kale gudniinka wiilasha, xaaladaha emergency-ga ah ee degdega ah sida accident-yada de wixii gargaarka degdega ah oo 24 hours isbitaalku uu ku shaqeeyo. Marka intaa ka bacdi markaanu muddo wadnay, waxaanu sanadkan gudihiisa ama kii dhammaaday bilihii u dambeeyay iyo bilowga sanadkan aanu kusoo kordhinay qaybta NICU-ga, taasoo iyaduna ah caruurta yaryar ee ku dhalasha xanuunada ku dhasha.
sida hore aan soo sheegay xanuunada iyo qalada iyo dhaladii lagu korinayay caruurta yareer aan sadkooda ku dhaxdhamaysan mekaanka dhaxdiisa u baahan in ay ku sii noolaadaan banaanka sida mekaanka ay ugu noolaayeen oo kale oo laga saarayo inta ay sadkooda ku dhamaysanayaan markay sadkooda dhamaystaan laga saaray dhalinyaradu inay marka ay wax bartaan deegaankooda ka tagaan ama in ay deedahaan shaqo la'aan ba jirta horta shaqo la'aan waxa la dhahaa majority maaha minority way way sababtahay waa qofku haduu wax barto waxa lagu jeexay wado wadadaas oo ah inaad hore ugu sii socotid marka adigu wax barashadii lagu baray waa inaad fikrada qalbigaaga keenin kartaa kuwaas oo aad ku faa'iideyn karto bulshadaada iyo deegaankaaga adiguna naftaada aad ugu faa'iideyn karto sidoo anagu kala ah waxaan idin kula dardaarmaynaa dhalinyaradaas anagu wasaas oo kala unbaa markii aanu bilaabaynay aanu ahayn hadeerna de halkaas aanu maraynaa ka dhalinyaro ahaan waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada inaysan ka caajisin deegaankooda inaysan meelo kale u hanqaltaagin inay sidaas oo kale goobo ama haday caafimaad kale oo loo baahan yahay tahay ama hadii ay tahay waxyaabo kale oo shaqo abuurro kale oo kala duwan ba jira intaas waxaad uga faa'iideynaysaa adiga number 1 naftaadi sidoo kale waxaad u faa'iideynaysaa deegaankaagi waxaad kale u faa'iideynaysaa intaas oo dhalinyaro ah oo iyaguna bila amal aha oo iyaguna aan shaqo ku siin sida anagu kala hadeerto ku dhawaad 60 qof way deewo shaqeeyaan isbitaalka oo shaqaalay ka yihiin inta uu isbitaalku soo shaqeynayay bay ka soo shaqeynayeen saas oo kale intaas oo ka badan baan hada rajaynaynaa inoo shaqeeyaan oo nu qaadanayna sidaas leeg in dhalinyaradu ay deegaankooda aaminaan shaqo abuur sameystaan wax shaqo la'aan dhahaa ma jirto Najee Maxamuud Salaad Talfashiga Caalamiga CBA magaalada Buuhol